waxaan u inimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco isugu yimaadaan civil aviationada wadamada adduunka oo dhan qolada membariska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantoodu isugu yimaadaan. Waxay kasoo qaybgala waa heer wasiir, waxaa kasoo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa kasoo qoray director generaalada oo civil aviationka, intaba way kasoo qaybgalaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, wadamada caawinaada u baahan iyo wadamada caawinaada bixin kara dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada, iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay kasoo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ay kaawa u imaanayo inay member ka yihiin oo keliya, oo ay kaawa aynan xukumin hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Oo markii koowaad taasi waxay keentay, waxay noo fasaxday waxyaabo badan in aan nimaadno halkan, aan ka qayb galno shirarka oo dhan, inaan la kulanno wadamada kale, aan bilateral ula kulanno, mid aan ula kulanno ayay inoo fasaxday. Waxaan filaynaa hadda wadamo badan oo kale inaan la kulmi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Tababaro iyo qalab iyo wax kasta ayaan hadda ka wada hadlaynaa ilaa iyo muddana uu socon doonaa shirka haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa maalintii ugu horreysay ee shirka hadda uu furmay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, ilaa iyo sabtiga waan joognaa. Sabtiga oo dhici doonta codeynta loo codeynayo wadamada xubnaha ka noqonaya meelaha kala duwan ee dowladaha dhan ay ku tartamayaan, codeynta kadibna haddii Ilaahay ka raali noqdo wadanka ayaan dib ugu noqon doonaa. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayay wadan yar oo ay ICAO xukunto codadka hataa, iyo markana la soo raadsanayo waxaa la soo mari jiray ICAO, ayaa la soo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga rabo ICAO la soo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya, dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinayaa. Marka runtii aad iyo aad ayaan arrintaas ugu faraxsannahay. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berito nagu soo biiri doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo labaatankii sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi ay maamulaysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii bugaagta arrintaas ayaan ku guda jirnaa insha allah tacaala. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtanka intaas inaan soo gebagabeyno maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dadka Soomaaliya hawadeeda gacanta ku hayo badi waa dadkii ka shaqeynayay Nairobi oo tababaran, laakiin si hawadeena kor loogu qaado waxaan sameynay tababaradoodii ayaan sii cusboonaysiinay. Kuwa ka sarreeya oo loo baahnaa ayaan Itoobiya iyo meesha la yiraahdo Qatar intaba ugu dirnay. Kuwa kaloo tiro badan oo shaqaalaha ka mid ah iyo shaqaale cusub intaba iyagana waan tababaraynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Nasiib darro, maadaama wadankii burburay hawadana laga maamulayay meel kale, dad badan oo cusub oo soo bartay saadaasha hawada runtii ma jirin iyo maamulkeeda. Alxamdulillaah, dad wuu jira laakiin ma badno. Haddana dad badan ayaa interest ku ah. Waxaan leenahay iskuul civil aviationka loogu talagalay oo hadda inoo furan. Iskuulkaasi ayaan rajaynaynaa in baahida Soomaalida u qabto. Waan u qabnaa baahi badan, ayaan u qabnaa dad badan oo civil aviationka loo tababaro. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow iskuulkaasi uu howlgeli doono haddii Ilaahay ka raali noqdo, ayaan rajaynaynaa. Laakiin tababaro badan ayaan furaynaa hay-adaha dowliga ah. Hay-addan duulista hawada ay ka mid tahay runtii waxay qaadeen tallaabooyin badan oo lagu tababaray, lagu soo saaray dad dhalinyaro ah oo maamula hawada. Maamulka hawada dadku uma arkaan, dad badan ayaanan fahamsanayn ahmiyadda ay leedahay, dakhliga ka imaan karayo, iyo nambarka loo baahan yahay, shaqaalaha loo baahan yahay. Shaqaale aad u tiro badan ayaa loo baahan yahay. Diyaarado badan oo waxa la yiraahdo flag carrier-ka calanka wada oo wadamada kale ayaa wadan ku soo batay, Ethiopia, Kenya, Turkiga oo ahaa dowladdii ugu horreysay ee diyaaradooda usoo dirto Soomaaliya, Uganda ugu dambeysay hadda, iyo Qatar intaba way yimaadaan. Kuwa kalena waan rajaynaynaa. Marka shirkadahaasi heshiiska aan kula jirna ayaa wuxuu yahay in ay wadanka yimaadaan, rakaabna ka qaadaan, ay wadankooda ku noqdaan. Marka ma jirto shirkad la siiyey ogolaansho ah wadanka dhexdiisa inay dadka ay ka qaado gudahiisa.
oo gudahiisa haddana ay geyso runtii ma jiro heshiisyada aan kula jirno waa inay waddanka ka qaadaan waddanka dibadda ah geeyaan marka rakaabka waddanka gudahiisa isaga safraya ma qaadaan shirkadahaas imaashaha shirkadahan ee tirada badan ay yimaadeen airport-ku wuxuu kusoo kordhisay saxmad cusub ayuu kusoo kordhisay airport-kan hadda bisha soo socotaan filaya waxa la bilaabmay dhismooyin cusub oo lagu hormarinayo runway-ga iyo meelo kale oo tiro badan waxaan rajaynaynaa marka uu dhamaado dhismahaasi in capacity-ga aan aqbali karno uu sii badan doono